munaasabad xariga looga jareeyay suuqa Somol oo ah suuq laga heli karo dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin bulshada isla markaana lagu diyaariyay ayaa waxaa laga furay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Somol oo si casri ah loo dhisay ayaa waxa uu ku yaalaa inta u dhaxaysa isgoysyada dabka iyo shaqaalaha agagarka shaleema Soomaaliya, waxaana munaasabadii xarig jarka ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada Waaberi, ururka haweenka qaranka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdirashiid Cumar Nuur oo ka mid ah milkiilayaasha Somol ayaa ugu horreyn waxa uu ka warbixiyey suuqaasi isagoo sheegay in suuqan dhismihiisa iyo qalabeyntiisa uu soo socday muddo sannada, isagoo sheegay in Somol uu yahay suuq casri ah oo laga helayo dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin bulshada isla markaana ay ku yaalaan dukaamo casri ah. Qisa dheer iyo jidheer ee aan soo marnay hawshan muddo 2 sano ka hor ah ayaan runtii ka nimid qurbaha aniga yar kale, annagoo indhaindhaynayna hadba ma aragtay wixii suuragala ka hirgeli karo magaaladan Muqdisho loogana faa'iideyn karo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan, siiba dhalinyarada, ha ahaato shaqo abuur, ha ahaato bilicda magaalada oo la soo celiyo maadaama ay dhibaato badan soo martay. Runtii maalin maalmaha ka mid a ayaan ninka saaxiibka ah, walaalka ah, meel kafee ku wada sheekaysanay, waxaanan isku soo qaadnay barnaamijkan in aan maaragtay ku dhiiran karno inaan galno. Markaan iswareysanay wuxuu sheegay nin walba inuuna haynin $1,000, $100 midkeenna ma uusan haysanin, waa 2 sano ka hor. Laakiin waxaan haysanay niyad, moraal iyo Ilaahay oo aan tala saarannay. 2 kafee annagu cabayna go'aankaas gaarnay in aan bilaawno mashruuc. Ilaahay mahadiis, runtii Soomaalidu waa generous, ha ahaato ganacsato, ha ahaato cid kasto, mid ku dhiiri geliyo iyo mid kasto. Waxaa Ilaahay mahadiisa after 2 sano in aan ku guulaysanay ujeedadii aan lahayn oo ah soo celinta bilicda magaalada, inaan qayb ka nahay iyo inaan abuurno shaqo dhalinyarada. Meeshaan waxaa ka furan almost 60 shops, 60 dukaana ka furan oo quudiyo 60 family iyo ka badan, una soo shaqo tagaan 200 oo dhalinyaro ah. Waxaa munaasabadda dhankooda ka hadlay gudoomiyaha degmada Waaberi Sugaal Cali Ayaanle iyo xogeeyaha ururka haweenka qaranka Canaba Xasana Cabdullaahi, iyagoo soo dhaweeyay furitaanka suuqan. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo, bogaadiyo, dhiirigeliyo, islamarkaana isgarab taago ganacsatada ku dhiiratay, soo bandhigtay, islamarkaana ugu faa'iideeya ummadooda Soomaaliyeed inay la yimaadaan halabuur ka duwan halabuuradii hore loo arki jiray, ku soo kordhiyey wadanka ganacsi qiimo badan, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wax fiican baad samayseen, ganacsiguna mar walba khasaare ma lahan, waa kii Nabiga Cali Sallallahu Calayhi Wasallam baa u duceeyey, qofku hadduu si wanaagsan oo xalaal ah u ganacsanayo ganacsiga baraka ku jirta. Waxaan u hambalyeynayaa raggii hawshan quruxda badan soo abaabulay oo ay hadda nala joogaan, maskax qurux badan ayay waxaan oo kale kasoo hindisi karaan. Waxaan ognahay in ganacsatadeena inta badan ay Nairobi iyo America iyo dhulalkaas ay ku mashquulaan, laakiin waxaad ogaataan dalkan annaga iska leh, cidda uu dhisidda ka rabana waa annaga, dalna ninkiisaa dhisto. Haddaanan annaga dhisan oo aan shilinkii aan helna aan qurbaha la aadno, dalkeenna bilicdiisa ma soo laabanayso. Waad u jeeddaan bilicda iyo quruxda, bal waxaan dhex taaganna caawaad u jeeddaan qof walbo haysto 2 shilin uu wax ku samayn karo, bilicda magaaladan uu ku soo celin karo, hadduu la yimaado dalkii uu caasimadii ku qurxiyo, wax qurux badanaa ka soo baxaayo.
gabagabadii munaasabadda xilibaan maxamed buraale oo hadalka qaatay ayaa dhankiisa soo dhaweeyay furitaanka suuqan isagoo sheegay inuu shaqo abuur u yahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii Soomaal waa mool qurux badan, qaybo badan uu leeyahay oo kafateerihii dukaamankii wixii dhamaay. Ninkan Cabdirashiid runtii oon aniga xildhibaankiisa ahay waa nin ganacsiyadan aada ugu dheer oo meelo badan ku leh, Hargeysa ku leh, Beledweyne ku leh, Dubai ku leh. Laakiin waxaan leeyahay maadaama halkan aad maanta aad meel qurux badan aad ka furtay, ganacsigaana shaqaabuur badan dhalinyarada u yahay, weliba meel istaraatiiji oo degmada Waaberi uu ka furan yahay wadadii Makkah Al-Mukarrama, waxaan rajaynayaa inuu noqon doono ganacsi horumaray. Runtii aadan ugu ammaanayaa, anoo ka faa'iidaysanaya maanta fursadan waxaan leeyahay. Balkan oo kale meeshii ani aan ka imaanay Beledweyne ahayd inaad geysidan waa kaa rajaynayaa, maadaama mool qurux badan uu yahay. Runtii aadan ugu farxay wallaahi markaan arkay sida quruxda badan oo loo qalabeeyey, loo casriyeeyey, dalku sida hore waa ka bedelnaan doonaa insha allah. Waxaan rajaynaynaa in amniga laga shaqeeyo waxyaalaha ugu fiican. Waxaan wax kastoo la furo ama meel kastoo la qurxiyo ama ganacsi walbo la soo biyaadeyna amni lahayn waxba ma tarayso. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.